garyaqaanka guud ee Soomaaliland Cabdi Samad Umar Maal ayaa hor istaagay dacwada ay soo gudbiyeen mas'uuliyiinta wargeyska xayiranaha isagoo tilmaamay sharci ahaanta dacwadaasi u yahay mid khaldan isagoo arintan ka hadlayna wuxuu yiri way jirtaa dacwad madaniya oo wargeyska hadda ka furtay maxkamadda gobolka Hargeysa oo aan surta ku sameynay macnaha waxaan ugu sameynay waxa ahayd qaabka dacwada furashadooda sharci waafaqsanayn oo wuxuu soo dacweynayaa xukuumadda marka hadda xukuumaddu ayaa wuxuu cidad ka dacwoonaysa waad gaar u sheegtaa ka dacwootaa moogti marka tiraba afar jeer bay dacwada bedeleen oo maxkamaddu naga ogolaatay isurtaagii aan sameynay dacwad arjiga dacwad furashadooda mar waxay soo dacweeyeen xukuumadda oo dhan waxay yidhi marka hadda xukuumaddu ayaa cid gaara ka soo dhiga xukuumadda Soomaaliland dacweysana xukuumadda Soomaaliland marka xukuumaddii baan u garan weynay dawaayo deetana way soo bedeleen waxay ka dhigeen wasaaradda arrimaha gudaha haddana imaryadda iyagu baa bedelay waxay ka dhigeen ciidanka qaranka haddana way sii bedeleen waxay ka dhigeen booliiska maanta ugu dambeysay waa tan wax ka bedel iyo kaabis arjiga dacwad furasho iyagaa soo bedelay markaa waxay kusoo waxay kusoo bedeleen booliiska Soomaaliland gaar ahaan qaybta Hargeysa booliska Soomaaliland gaar ahaan qaybta Hargeysa marka cilada ka yimiday qaabka dacwadda ay u furanayeen oo maartay xagga sharciyadda qaabdhigaalka dacwadda loo furayey cilad ka timid awgeed buu xafiiska ku duray tiina maxkamaddu filayl xamdu inaga qabashay sharciga waafajisay markay wax kasoo bedeshaan intaa ka bacdina waxaanu booqanay xaruntii wargeyska ahaad oo muddo afar sannadood xayirnayd waxaana sidoo kale ka jawaabay arrintani guddoomiyaha wargeyska xayiran ahaad Yuusuf Cabdi Gaboobe xukuumaddu ruqsadda kala noqotay waxaanu ka dacwoonay laba wargeysoo kale oo aan xukunba ku dhicin iyo hantidayadii oo la xayiran oo ciidan dowladdu leedahay la dul dhigay oo afar sannadood la haystay haajfka uma dacwoonino xereelaalihu wuxuu ku celceliyey dee xayiraad hadday doonayaan in laga qaado waa inay horta ruqsaddii dalbadaan lagala noqday war annagu haajfba kama hadlayna waxaanu ka hadlaynaa laba wargeysoo kaloo de Somaliland Times la yidhaa iyo Al-Hatf Al-Carabi iyo xaruntoodii iyo qalabkoodii iyo gurigii aan lahaa ee alaabtu taallay oo dowladdu haysato afar sannadood ayaanu ka dacwoonay oo aanu maxkamadda ka codsanay in magdhow lanaga siiyo khasaaraha burburka ku dhacay meheradayadii iyo dhibaatooyinka la noo geystay labada wargeys iyo hantidoodii iyo gurigeyga wargeyska haatuf halkaa haynoo joogo annagu berigii wargeyska haatuf xarig laysanka lagala noqday horta xayiraadi ma saarna wargeyska haatif garyaqaanku malaa muu akhrisan xukunkii ku dhacay haatife wuxuu ahaa ruqsad kala noqosho iyo xalig annaka la naxiray ruqsaddii hadday la noqdeen haatif mabay soo bixin mabaabanu soo saarin haddaanu doonno maba soo saarayno laakiin labada wargeysee kale ee gardarada ku xidhan ayaanu maxkamadda ka dalbanay inay naga doomariso oo aanu khasaarihii nagu dhacay khasaaraha sidan uu sheegay maaha waa qalabka waxa weeye waa inta muddada sannadood ee xidhnayd waa meheradayadii khasaaraha ku dhacay afartaas sannadood waa gurigayga la haysto waa dhibaatada annaka nafsaaniga ee nagu dhacday aniga mulkiil ahaan iyo shaqaalihii wargeyska waxyaabahaas ayaanu annagu ka hadalnay is-hortaagan shalay ee uu ka hadlayey haddaad akhridaan warqadda ay isku hortaageen dacwadeeda waad qosli lahaydeen maala maydun akhrisane waxaa ku qoran maxkamaddu kama garnaqi karto dacwad xukuumadda lagu soo oogay maadaama ay maxkamaddu ka mid tahay xukuumadda sidaynu ognahay maxkamaddu xukuumadda kama mid aha maxkamaddu waxay ka mid tahay garsoorka waaxda garsoorka iyo waaxda fulinta iyo waaxda xeer dejintuna waa kala madax banaanyi taasaan isku haysanay oo caruurta yaryar ay fahmiso in ay khaldan yihiin ayaanu shalay oo dhan isku haysanay war xukuumaddu dee maxkamadda qayb kama aha iyaguna waxay ku dacwoonayeen lamada xukuumadda maxkamaddu iyo xukuumaddu waa isku mid kolka xukuumadda lama dacwoonayo waa nimanka yidhi dowlad kala taga oo kasoo dacwooda
وانو هنا مينتسكي وحي ايكو هدليه ان شاء الله كلكا رناهانتي ان ادان هذا الكسوكو انا كدعوه ديد وحوي ان وحنو ان كدعوهنا لابد ورقيس ان حكم كردعون ان عيدنا حيرين عيدنا كسو دعوهن سومالان تايمز يا الهاتف العربي يا قلبك يجي يا حفيزك يجي هانتي ذا يدي وافر سنوه اللي هيستي خساريه كيمي